Assalaamu calaykum. Ku soo dhawaada casharada taxanaha Class Academic and Technology. Waan ku soo qaadanay software kala duwan sida film editor-ka iyo design-ka iyo casharo kala doora. mar kale kulan wanaagsan ku soo dhawaada casharada taxanaha ee Adobe Premiere Pro. maanta waxaan ku qaadan doonaa casharkeena 11aad waxaan kaga hadli doonaa sida speed-ka ama loo dedejiyo video-ga loo dheeraysiyo ka soo qaad qof soconaya iyo ordahaya ayaan muuqaal ahaan kugu tusinayaa asagoo xawaariis aad u dheeraynayo. haddaba sidee ayaan u dheerayn karnaa speed-ka muuqaalka xawaarihiisa anoo qofka saantiisa dedejinayna si fudud ayaan doonaynaa inaan kugu tuso oo casharkeena maanta ku saabsan yahay. waayahay haddaba aan gadagalna casharkeena ila soco boxkan yar baa naga soo dhex galay cancel. okay waxaan soo qaadanay muuqaal waxaan soo qaadanay sawir ayaan soo qaadanay shaashada ku kala bixinay oo hore ii saarnaa sidoo kale waxa kan ii saaran muuqaal qof ordahaya ayaa saaran muuqaalka qof ordahaya ayaa saaran qofka ordahaya muuqaalkiisa waxaan doonaynaa inaan ku sameeyno speedkiisa qofka kordhino ayaan doonaynaa. haddaba markaan doonaynaa in qofka socod orodkiisa xawaariis aan dheeraysino Adobe Premiere Pro marka la joogo sida filmoor horaan usoo aragnay Adobe Premiere Pro marka la joogo waxaan leenahay muuqaalka ayaa dooranaysaa. markaad dooratid oo uu noqdo color ka duwan kii kale muuqaalkii kale oo ku lamaanaa waxaa leedahay right click oo dhinaca midig ee muuska ayaa gujinaysaa ama right click sida u taqaanid waxa ku soo baxaya listigan oo uu ku jiro meeshii shaashada looga dhigay sawir muuqaalka la leekaysiinayay meeshii muuqaalka la leekaysiinayay shaashada ayaa ku jira. okay haddaba markaan joogno waxaan ka dooranaynaa qaybtan ay ku qoran tahay speed duration marka click siisid waxa ku soo baxaya box yar ayaa ku soo baxaya speed-ku 100% boqolkiiba boqol buu leeyahay. boqolkiiba boqol wixii ka yar kana kala baxayo oo weynaanaya ka soo qaad haddaan aan ka dhigno 80 baan ka dhignaa awal boqolkiiba boqol buu ahaa 80 baan ka dhignaa waxaan doonaynaa inuu kani kala jiidmo ayaan sugaynaa. haddaba okay aan dhaho marka waxaa dhacday inuu kala baxay muuqaalkii kala fogaaday halkaan awal joog qiyaastii intaas ku darmatay. haddaba control z baan leenahay si noogu soo noqdo meeshiisa hore waa noo soo noqday marka wasana ku noqonaynaa right click speed duration ma ku dhufday waxay soo baxay boqolkiiba boqol meesha ahayd waxaan ka dhigayaa boqolkiiba 200 boqolkiiba calaamadan way taagan tahay laakiin speedkii waa laba jibaarmay marka kan waxaan filayaa inuu wax yar noqdo oo soo aruuro. okay kadibna okay waan leeyahay waxaa aragtaa inuu wax yar noqday. haddaba aan baraaweyno haddii Adobe uusan nooga dhigin oo boxkan yar ba mararka qaar nagu soo baxaya kaasi oo xogaa oo culayska keenaya mararka qaar kood inuu codkii socon waayo ama muuqaalkii socon waayo. okay haddaba ila arag waxaa aragtaa in qofkii orodkiisa dho noqdo oo dedejiye orodkiisii inuu xawaari dedejiye. haddaan ka sii yareynana waa ka sii xawaaro badanaya markasta control z right click inta kala aadimaysa nastin iyo aadimaysa speed duration halkaana tirada badinaysa kadibna halkaas uu noqonayaa in muuqaalka la dedejiyo meelaha muuqaalka haday jidho muuqaal dheer hadaad doonaysa inaad documentary ka dhigtid meelaha qaarkood aad u baahnayn waxa ka dhigaysaa ilbiriqsi ha ku gudbo si waqtigu kugu fududaado. haddaba aan save gareyno muuqaalka saan u save gareyno file baan gujinaynaa file markaan gujino waxaa leenahay export markaan nirina waxaan ku dhufanay media markaan ku dhufanay waa sugaynaa ilaa uu halkan box kale nooga soo baxo
box weyn baa ka nooga soo baxay marka marar buu kan ka qarin karaa hadduu kan ka qarsho ha ka qabo saa u soo yeeree boxkan iska soo yeeree saa iska soo koobi karaa marka iska soo koobtid halkaas ka hadduu saas yahay korba u jiidaysaa marka export waa inay kugu banaanaataa halkan waxaa ka dooranaysaa versionka ah h tirada ah bounty 264 halkan waxaa leedahay waxaan tirada badan uba dhex tagaysaa falaaraha computerka ka soconaysaa kadibna waxaa leedahay waxay iga dhigtaa high definitionka 720 markaad doortay waxaad noqday sidiis isbedeli maayo tana waxaa ka leeyahay magaca iyo meeshaan dhiganahay waa maxay waxaa leeyahay k oo la dhiganahay desktopka kadibna waxaa leeyahay save kaas igu dheh kadibna export kaas muuqaalkii ayaa ka igu save garaysmaayo haddaba haddii aad ku cusub tahay channelkani fadlan subscribe saar waa casharada taxanaha Ikhlas Academy and Technology asxaabtuna u share garee si ay uga faa'iideystaan barnaamijkan film editorka iyo waliba designka ee casharada taxanaha Ikhlas Academy and Technology waa Ustaad Naasir oo inkaga tagaya cashar kale oo xiiso leh oo gabagabada aan ku sii dhownahay in aan soo afjarno Premiere Pro ama Adobe Premiere Pro